ciday kana halgameen noqdan ee kamid tahay aqtiga kamid tahay madax banaan ee kamid tahay dadka Soomaalida ee xukuumadda siyaasiga ee Soomaalida ay helaan onelet ee barnaamijka siyaasiga ee dhan waxa kama bedelayso meeshii gacan ka hadal ku jiray in dhab habnaa jeli ku soconayo codkaasi waxa uu ahaa ururka onelet iyo dawladda Ethiopia oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Asmara ee dalka Eritrea wareysi ayaan idin kaga heynaa dawladda Ethiopia iyo jabhada ONLF ayaa maanta magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis dhowr qodoba afayeenka ururka ONLF Abdulqadir Hassan Hirmoge Adane oo VOA u ramay ayaa sheegay in qodobadaasi ay ka mid yihiin in colaadada la joojiyo iyo in ONLF la siiyo wadan xorta halgankii iyo ujeedooyinkii ay u soo halgameen khadka telefoonka magaalada Asmara ayaana Cabdixakiim Maxamuud Shirwac uu kula xiriiray Cadaane waxaa maanta kulmay wakhti ee ka socda jabhada degdega ah ee Eritrea oo uu gaaminayo gudoomiyaha jabhada Admiral Maxamed Cumar Cismaan iyo xubiyaha guud ee jabhada Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi dalka Ethiopia waxaa gaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cumar dad dheer kadib waxaa la isla afgartay qodobada dhowr ah oo ugu muhiimsan ee saddex qodobada soo socda kuwaasoo kala ah in la joojiyo colaadda labada dhinac in ONLF ay si buuxda u sii wadan karto oo u sii wadanayso halgankeedii iyo ujeedooyinkii ay u halganaysay iyadoo maraysa xab nabadgelyo ah dhanka kalena ay dowladda Ethiopia ay aada u tixgelinayso oo ixtiraamayso xeerarka ku qoran xeerarka waxyaabaha ku qoran dastuurkeeda ama xuquuqaha ku qoran dastuurkeeda dhanka qodobka saddexaad oo ah in labada dhinac ay wada dhisi doonaan guddiyo farsamo ama guddi farsamo oo kasii faaleeya ama sii falanqeeya qodobada kala duwan ee siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga ay ka mid yihiin qodobada keenay ama qodobada aasaaska u ah ama xididka khilaafka meeshu kasoo askumay ah waye qodobadaas ay ka mid yihiin taasoo gobolka u keeni kara dhulka Soomaaliya nabad dalka Ethiopia ka keeni karta nabad gobolka Geeska Afrika nabad iyo horumar u keeni karta waye cadaan hadaan ku weydiiyo oo joogta ana wada hadal iyo wada kashi u jiro wayay waxa tilmaantay qodobka labaad inuu yahay in ONLF ay sii wadan karto halgankeedii iyadoo hab nabadgelyo dabcan xornimadoon baad haydeen gobol baad u dagaalamayseen deegaanka Soomaalida ay degaan oo Ethiopia haatan kamida taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaad halgankiini aad xoreysaan deegaanadaasi xor baad u tihiin oo waad sii wadanaysaan idinku haatan heshiis la galay dowladda Ethiopia haa waan sii ujeedooyinkan halgameyn oodhan ay kamid tahay aqtiga kamid tahay madax banaan ee kamid tahay dadka Soomaalida ee xuquuqda siyaasiga ee Soomaalida ay helaan onelet barnaamijka siyaasiga oo dhan waxba kama bedelayso meeshii gacan ka hadal ku jiray in dhab hab nabadgelyo ku soconayo marka habka nabadgelyo muxuu yahay ma hubkii baad dhigaysaan oo hanaan xisbi baad isku abaabulaysaan oo idinkoo xisbiya oo dowladda iska diiwaan geliya oo Ethiopia gudaheeda jooga ayaad gobolkiina iyo xornimadiisu halgamaysaan siyaabo badan baa u furan si nabadgelyo inaan u halganno inaan xisbi noqono inaan shabadayada ahaano arrimaha farsamada ee hubdayada iyo hubxarifashada iyo ciidanka iyo xaaladiisa iyo ciidanka gobolka iyo ciidamada Ethiopia kuwa guddiyada farsamada ayaa guddiyo farsamo oo xeel dheerayaal aba hawsha geli doona waye haddaan geesta kale ku weydiiyo jabhada kala jiro iyadagana Ethiopia ee dagaal kula jiray islamarkaana haatan dhawaan heshiis ula gasheen haatan oo kale iyaguna heshiis ula galay dowladda Ethiopia isku shaandhayntii dambe iyo guli wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Ethiopia xilal buu ka siiyey haddaan wada siinba qaybo ka mid u siiyey jabhadaasi ONLF kamay dhex muuqan iyada ma ka wada hadasheeno qodobadaas la soo qaadeen ma ku jirtaa in ONLF qayb ka noqoto dowladda federaalka Ethiopia xilal hesho dadka Soomaalida xuquuqdooda siyaasiga ee federaalka ama regionka indhan ka hadleen ONLF ururahaan afraadeeda iyo ashqaafteeda inay xilal qabtaan dooddu ma ahayn dadka Soomaalida inuu halgamaynay xuquuqdooda ismaamul madax banaanada ismaamul xaq ay ku leeyihiin dowladda dhexe oo madaxda gobolkuna way jeceen arrinta iyaguna dhankooda ka xoojinayay marka dadka Soomaaliyeed baan ugu doodaynay
ururahaan inaan kuraas ku soo fariisano doodu maahan. Way, haddaan si kaleba ku weydiiyo afhayeenka ururkaa tahay, haddiiba dhinaca Itoobiya maadaamaad haatan heshiistiin ay diyaar ka noqoto, in xaggiina diyaar ma ka tahay amaba ma diyaar ma u tihiin inaad xil qabataan ood ka mid noqotaan dowladda federaalka Itoobiya ama waa tamaamulka Soomaalida? Arrinta ururka la hordhigi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda kuma wareegsanaysa khitaabka ama hadalka siyaasiga, speechka siyaasiga oo lafta helal iyo hawsha maaha. Dadka Soomaalida sida ay isu maamulayaan madax bannaanida maamulkooda, maalgelinta dhulkooda, dhismahooda, ayakatalintooda, dadka Soomaalida aan weli doodaynaa, weli mayna usoo dhaadhicin arrintaas. Marka bal markaana dalka nagi tagno oo dadka iyagu iska isu maamulo oo lagu isu seego, dusha waardi aan ka hayno ummadda iyada inaan maaragtay aan la jirjirin baan doonaynaa, weli urur asagu inuu iska dhex arko meesha ku mashquulsanan yihiin. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaane oo u waramayay wariyaha iyaga Cabdixakiin Maxamuud Shuruuc oo studiyaha weelnay dhegeystayaal. Waxaa iga xusuusinaya aan ku celiyay waa afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge.